It's a very, very large, important, and extremely difficult question. I mean, honest to God. So I thank you for the difficult question, but it's a very important question, unavoidable question. And I have tried to explain this. I have tried to answer this question in my writings. When I was doing the PhD, and I was doing research for fieldwork, dissertation fieldwork, I spent 9.5 months in what used to be called at that time the Somali Democratic Republic. And then all the way to Kismayo, 9.5 months, because I was trying to map the economic reality of the Somali people. And I wrote my first book on this, so you can read it. I won't go into a lecture on this, but like waxan soo ogaaday markii ugu dambeysay I did interviews, waxan ka qaaday interviews 130 qof oo random and soo naqaysta for Mohamed Siyad Barre. He was the last person I interviewed him in early 1983. 1 hour and 20 minutes. One hiya yido tape kiyo af Somali ulay wartaas suwaasha maxaa xaqiiqad ka keentay ulay way ku jirtay. One hiya, I have in the archives. So the germist. Iyata aan ka jawaabin naga xir baalkana duubayso waan jawaabiye. We said that way ku qor way taala. He was the last person, an hour, for the president of a country to give a researcher an hour and 25 minutes. It's a lot of time. Hussein Kulmi, SRC, I think 8 or 9 of them. Ahmed Hassan, a whole bunch of them. I am so worried. Halkaasan ka soo dhaadhacay gabdhaha booyisooyinka guryaha ka shaqeeya, I 6 of them baan interview geeyay. Yeah? Boy, housekeepers. Taxi wadayash. I went to Hargeisa. I went to Ankara last quarter, went to and so Warshadiba and so map 9.5 months. Kelmada social science waxa ay marka interview badan soo qaato say intii halkan fadhidan idin weydiiyo su'aal common aan idin weydiiyo qof walba gooni weydiiyo qof walba u jawaab kelmada ugu badan ee ka soo baxda dadka the most stated word or sentence yeah waxa la yiraahdaa ingiriisiga content analysis wixii baad analyze karaynaysaa kelmadda ugu ka soo baxday ad commonka ugu na the word that's used by most of you becomes very significant. The second question, the second word, third word, kelmadda ugu badan ee carabka lagu dhufanay, guess what it was? This is early 1983. Guess what it was? Waartan way u dhammaatay, waartan way u dhammaatay. Booyeysiinka caynkaa igu lahaa macalimiinta maxaan ku rahayey gebilay jaamica duusiga qur-aanka digay ayaa caynka lahaa, fanaaniinta caynka lahaa, taxi walaa caynka igu lahaa, and some of the members of the SRC. We can't do more, baa naga dhamaatay. So this country needs intaana ilku hudaadan, you need something else la geliyo. One senior member of the SRC told me, waxaanu nahay ilig. Wuxuu igu yidhi, ilig. Very senior. Ilig. Eridio dhammi dhamaatay. It's falling off. Kolka hadda ma waxa la sugayaa intay dhacayso mise wax kale la gelinaya. I was told by someone like this. This is 1982. Iska daana 89 day when I went back to do the further field work. Su'aashu marka waxa weeye maxaa ku dhacay? Aniga waxay la tahay. Gunteedu waxay tahay. Waddan walba laba amuurood ayaa intaan dirsaya aniga oo ah foundation inuu hore u socdo. Iyo inuu dib u dhaco oo then falls back laba amuurad ba wax badan baa jira laakiin two are critical in my studies intaan ka gaadhay mid waxa weeye dadku inay isla garanayaan qowmiyadda waxa la yidhaah amba qaranimada waxa la yidhaah inay isla garanayaan despite their differences boqol qabiil kale ahaada boqol jinsi kale ahaada maraykan waxaanu cid xisku yihi ma jirto meel walba adduunyada waa laga yimid muslin iyo gaal iyo inta u dhaxaysa waa la buuxaa nooc kastaanu leenahay haddana qarannimo ayaa naga dhaxaysa oo constitutionkaasina oo markhaati ka yahay adeegata raalliga yarhow I have to show you this
واحمد سمتر او جبلي كيمد يا هدنا وحو هلكن كسيتا هذا بلاكت This is the Constitution of the United States. هل كاسو إيجو جرا؟ يا قرآن كم كير هوسيا وحوجا؟ هذا كت هذا رأي سدي قرآن كم جاري كره لكن كم مرايك ما نجوجي كرنو ما جوجي كرنو هذا نو كاسو جرا. الباب بدأ لنا جحدا لها يا ولا نجيرين هذا نو كاسو جرا. حقوق ده هل كاسو كقرآن تي very small لكن كاسو كقرآن تي. أوباما الله ما دوران كرين هذا كاسو أنو جرين. هذا بلاكت سوغو ابيش لا كيني كيميد كل كا ددكو ان اسلو اوغول يهين قرنمدو waxay tahay يا تي قرنمدنا وحا ان ام خان كره خندرو اه ددكا عقيده الاسلام كا ان وداغنا ان دب تahay او ان اسلو اوغولنا هي او ان ميلو ودا جيد اون عندنا عيد خاص بكريم صاد صمد قر تاسوا كو civic consciousness that's what I was talking about ina jirto waana jirtay adeegad taariikhda de Soomaalidu ma hashalay ma hadde if you go back you can see waxa ay ugu tidi habar yartay caasha hodan oo dhawaan dhimatay la wana xarista waxa ay ugu tidi I think I said this on TV wali get school may kelin hooyaday bay xogaad 4 5 years ka yareen dumarkii waxay ahaayeen markaa they were in their peak in the early 60s late 50s early 60s and we were kids waan wareest intan gabi lagu tagay dumarkii baan la fadhiyay oo geedkii hoostay guriga aasha waa albahba haydo she was very quick baan ku yiri habar yar aasha ha bal no ay waran baan ku yiri this is I think 19 maybe 97 or something like that 98 ay war waxay tidi dhageys waa dumar aniga iyo habar yaraha iyo hooyadii iyo doonkii xafa بعد 1960 عاشق عاشق هيا نقلي واحد تدي هرجيسة ولا جاي ملاه لا بقور بنت جبت at that time ودي ميل فوق ودي إنما يجري وقت بريجا وكا بابور كده قبل إلا هرجيسة ما لنا بسوس عنجر even هرجيسة was too distant وحن عاشق ندت سو مالي ليلا not just هرجيسة يبور ما يبرع يوم سومالي ليلى يا نو عاشر بنوغلي يا نو عاشر وحول بنتاس انو يا نو جيرنا وحول بو انو جيرنا ايت عاشق اي كهل ليس عاش و ذات سيفيك كولكتيف كونشسنس ابتر سيما ما ذات سيفيك كونشسنس وعد هدي ادونيسان مركا ان ديبو سو نوقتان تاريخ عصبه سميسان كرتان يا waxay tidi caashaq ayagii ku ka daran oo aan idin qabto waayo waxay idin soo maray iyo waxay idin haystaa uma dhawada wixii anagu aan soo marnay waxay idin haystaa kolka waa inuu kii ka weynaada caashaq meel walba taa waan ka sheegay anigu intaa jaamacad ku soo jeeday murtida ma waan keeni kari waan caasho hodan baa keentay waad ka mish civic consciousness waa taasi waa ku marka bal bacida kala hayd dambeysay reer Soomaaliland intina halkan joogtaa I don't know who is who reer Soomaaliland an waxaan dilay eg aashaq cusub waa inaad abuurtaan aashaquna calanka ma aha calanku waa representation waa dadka waa inaanay jirin meel gubanaysa amba meel dheecaan ka socda waa inaanay jirin waan dadku isjeclaadaan jacayl waa inaad la abuuri karaa waxay ku riixaysaa marka talabaad talabaadina waxa weeye marka aashaqaas uu dhamaaday ma la abuuri karaa ku cusub that's the debate talabaadna waxa weeye dadkii caashaqaa qaadayay ee gaarsiinayay adduunyada iyo ummada gaarsiinay leadership waa hoggaan hoggaanku noqof ma waa in la helaa team ya waxaas u heegan oo garanayo fiil garanaya caashaqaasi wuxuu yahay inta kalena ku turqaysa marka iyaga ku turqaysa waa in la leadership caankaas waa in la helaa labadaasa Soomaali aniga sidaa iga muuqata labadaas wax badan oo kala jira laakiin the two most critical questions for me waxa weeye labada caashaqiina waa waasa ya fanaaniintu caashaqa waxay abuuraan qaran bay abuuraan
لكن تي فنانين تي با قدافد لوغو توري سو ادي غرميس وير ار دي سو ادي غرميس هدراي واتان هدان دي سو ود جوغني برعان هدو اوت and he will tell you with tears ask him he will tell you with tears عبد الله قرش كان كل انت he will tell you with tears راهو نحرس حسن الشيخ ما will tell you with tears and on and on عاشق سيدي لو ابوريه دين تو قيب وين بك جيرت عاشق ان لس جعلاده قيب وين بك جيرت لكن دواين لبرتا ما هون دعمه مطلق قاتيه معرابي وين ما هدي ما وين لبرتا ديب لكن مركا حق عقيده الدين تاتسا اسكو قلت ما دان وجعيل عصب والهينا كحدن الهي ما عبود كرسدان الهي جعلين مصعون وين الهي جعلاته ذات عبادات واحد تاوى تاوي وجعيل الهي تبقى بركات كيلس صمد يودت كي قادي ليدرشيب كي هوغان كي قادي مركا سوور سومالا وحان كويري ان كويرا غور ولبا واي اني لخ جعل وين بهلكا ايغايس وحا وي والعاشق عصب رق يدمرو ما ابوري كرنا او دبا وما هون دعلن يو هدي عنون ما هدي ما وي كوين تاي صاد صمد dadkii qaadayay aashaqaas qaadayay ee ku abuuray waraabinay meel walba buu hoolay laascaanood ilaa ceelaayo ilaa badhan ilaa seela ilaa loo yacdeen to dhaxaysa galinay aashaqaas leadership keegi waan la hela if you do that waxa laga soo kaban kara marka baba aan baa laga soo kaban kara iyagu sharafka ay mudan yihiin bay heli karaan because they will be leading that iyaga hor socon karay culimadu iyaga hor soconaya dhalinyaradu iyaga hor soconaya taas aniga sidaas ay walaal ilaagtay labada amoorood labadaas aan lumay labadaas hadii aan la soo celinna waa tayirkii intu galay dhirida galay taas waligaa hayde he won't go